iyadoo dhawaan kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya lagu ansixiyay in ciidanka mushaaradkooda la kordhin doono ayaa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho weydiinay sida ay u arkaan in ciidanka loo kordhiyo mushaaradka isla markaana lacagihii ay qaadan jireen xilligan ay ka duwanaadaan kuwa ay qaadan doonaan waa kuwan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabooyin kala duwan aragtidooda ugu dhiibtay sida ay ku suurtagelayso in xilligan si degdeg ah ay ciidanku u qaataan lacagihii loo qorsheeyay. Boqolkiiba boqol aadi aad xilli ay ku habboonaad ayaa lagu soo aadiyay ayaan leeyahay sababtoo ah macnaha dhibaato weyn ayay ku jireen askari oo boqol dollar maalin qaadanaya bishii oo wadadaas taagan oo haddana macnaha loo kordhiyay mushaarkooda asagoo jaqa ku jiro asagoo macnaha maaragta waxaa ku jiro aadi aad boqolkiiba boqol oo ku habboonta ayaan leeyahay. Wasiir ha ahaato, xildhibaan ha ahaato, askari ha ahaato. maanta in lagu caawiyo xukuumaddu inay ku caawiso dadka soomaaliyeed oo derbiyada magaalada muqdisho geeseeda yaalla oo shacabka ha lagu kordhiyo maanta wax askari la yiraa wax lacag ayaan loo kordhiyo waayo dhibaatadii fatahaadda webiyaasha waa arkaysiin waxaad arkaysa dowladda ujeedda qaxootiga meeshuu yaallo waxaad arkaysiin maanta inaan xitaa la shaqayn karin oo waddooyinkii sida ay yihiin ay dowladdu war u hayso marka waa ma fahmi karo miisaaniyad kale in magaalada muqdisho lagu soo kordhiyo iyadoo qaxootigii webiyaashii ay fateheen ummaddii ay dhibaataysan tahay askariga midda uu qaato allah ku anfaco dabcan haddii askariga baahidiisa la daboolo wadada uu istaagayo mise markaas dadka oo ma garanaysaaye hor istaag ugu samaynayo ma samaynayo dabcan gaaja ma garanaysaa qofka haduu uu nolol helo waxaa waaye ma mashquulaayo marka saas darteed waxaa waaye culayskii ma jiro hadda saaki ma jiro dabcan kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada uu shir guddoomiyey ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayay golaha wasiiradu ku ansixiyeen in ciidanka dowladda asgari walba uu heli doono lacag ka badan tii hore oo ahayd boqol dollar isla markaana hadda ay noqon doonto asgari walba inuu helo laba boqol oo dollar waxaana tan ay dadka soomaaliyeed iyo asgartuba sugayaan in labada gole ee baarlamaanka iyo madaxweynahaba ay si dhaqsaa uga soo dhammaato si ay ciidanku u helaan xuquuqda ay dowladdu u ballanqaaday cabdulaahi maxamed cumar daacad shabeelle t v muqdisho